mudanayaasha aqalka golaha gurtida Soomaaliland ayaa maanta kulanay saxaafadda dibad joogka ah ee la qaatay komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu kulankaasi soo idlaaday waxa uu goorayntii warbaahinta la hadlay gudoomiyaha golaha gurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan isagoona sheegay waxay kordhiyeen oo aan ahayn doorashadii qabsoomi maysara ma ahayn ma jirin eedina waxay saareen labada gole iyo madaxweynaha iyo axsaabta waxna waa ka jira raallibisi intaa miyaanahaymayaane xilkoodii inay gutaan weeye su-aasha najiska ay weydiinay xilkoodii ha guteen dheh dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona faahfaahiyay waxyaabihii kulankaasi daaranaa waa shaqadii caadiga ahayd ee ka dhexaysay hay-adaha dowliga ah ee ugu sasareeya qaranka ayuunbaanu saaka u nimi golahaanu loogu yeedhay golaha guurtiga oo kulankoodii fadhi ah waanu is xog wareysanaynay xog wareysi bay ahayd waanu is xog wareysannay waanaanu isfahamnay xog baanu siinay iyaguna xog bayna siiyeen isfaham wanaagsan baanu halkaa ku kala tagnay iyo inaka oo dee doorashadii siday u mudeeyeen loo galo saxaafad ahaan komishanka doorashooyinku intaasuman hadda idin odhanaynaan ku soo koobaynaa warbixintayadiina aad bay ugu qanceen si qurux badan bay ugu qanceen halkay wax noo marayaan tii hoose ahayd komishanka dhexdiisa halkay farsamo ahaan noo marayaan iyo tii kaleba ee dabadda u baxaysayba labadaba way ku qanceen xariir maxamed koosaar iyo farxaan gaaxnuug star tv hargeysa